waxa maanta duhurnimadii saacaddu markay ahayd 12:10 duhurnimo dab xoogan ka kacay hooyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi gurigan oo ka koobnaa 12 qol kama ay dhalan wax khasaare nafeeda balse waxa ku shufbeelay gurigaasi dhammaan agabkii kala duwanaa ee yaalay. Inkastoo warbaahinta kala duwan ee ka hawlgasha magaalada caasimadda Hargeysa oo isku dayay inay wax ku ogaadaan xaaladda guriga ay ka hor istaageen ciidamada ilaalada guriga wasiirku, balse taliyaha ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland sareeye Guuto Axmed Maxamed Sawaaxili ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabka ka kacay guriga wasiirka madaxtooyada ee Soomaaliland. 12 baqsina ayuu dab qabsaday, wuxuu ka bilaabmay qolka fadhiga, waxaanu ugu sii fiday qolka hurdada. Qolalkii kale, alxamdulilaah, ciidanka dabdamiska qaranku waxay ku guuleysteen inay dabkii xakameeyaan, baqtiyaan. Guriguna laba guri isku jiray, guriga kacay mahay, guriga kalena si fiican ayay uga difaaceen. Waxaan dadweynahana u sheegay, haddii Alla ka dhigo, haddii dab arkaan, si degdeg ah inay nagu soo yeedhaan nambarka la yiraahdo 99 si degdeg markay dabka arkaan intuu yar yahay, yaan isku dayn inay la dagaalamaan markuu faraha ka baxo inay dabdamiska u yeeraan, marka waxba lagama qaban karo. Marka dadweynaha aad iyo aad baa waxaan ugu waaninay, hadii jeer aan ka sheegaa in dabku intuu yar yahay wax laga qaban karo, haddiise uu dabkaasi weynaado khasaarihiisi buu la imanayaa. Marka hadduu dabkaasi weynaado khasaarihiisi marku la imaado, biyo badan baa lagu isticmaalaya, gurigii wuxuu noqonaya marka wada qoyaan buu noqonaya. Marka aad iyo aad waxaan dadweynaha ugu mahadinayaa hadii jeer waxay isku dayeen in dabka la dagaalamayna baqtiyaan, laakiin daaha iska dabdamiska daahaynayaanna mushkilad baa ka imanaysa. Hadii jeerna daaqadaha ayay furaan, albaabadana way furaan, jiingadana way furaan, halkaasoo dab fiditaanku uu dhaqso u fidayo. Marka dabkii maanta alxamdulilaah 12 maqsin guriga fadhiga ka kacay maahee, intii kale waa nabadgelinay iyo hantidiisiba. Wixii sababay iyo wixii dabka keenayna baadhistii booliiska ku maqan, baadhayaashii ku maqan. Marka insha Allah dib baan ka soo sheegi doonaa wixii dhaliyay dabkaas. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland sareeye Guuto Axmed Maxamed Sawaaxili oo wax laga weydiiyey sababta keentay in ciidamada dabdamiska ee garoonka diyaaradaha Igaal ay u soo gurmadaan daminta guriga wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi, isagoo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: Maya, hadii jeer dabdamisku way soo yeedhaan, way soo qaala dirditaan. Anagu maana yeeran, laakiin shicibkii baa u yeedhay. Waxaanu noo yimid goor aanu baqtiinay oon biyo iyo waxba looga baahneen. Anagu biyahaygu ma kala go'an 1300 dab baanu ayaan la dagaalnay, weli maalina biyo naga go'an ma jiro. Waxa jira dab aan 6 saacadood la dagaalnay baa jira. Marka xoogeynu baan ugu yimaadeen maahee, wax kaloo biyo maartay ama naga go'ay amba ciida loo baahnaa kordhisima waxma jirin. Markii yimaadeenna anaba joojinay, gurigii odhan waanu baqtiinay, wax dhibaato ma leh. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.